wafdi uu hogaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa gaaray magaalada riyaad ee dalka sacuudiga iyadoo halkaasina si diran lagu soo dhaweeyey waxaana ay ka qayb galayaan shirka madaxweynaha dalka maraykanka iyo hogaamiyaasha dalalka carabta iyo muslimiinta ee ka dhacaya halkaasi waxaana wafdiga madaxweynaha ka mid a wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandhigga wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo isdhexgalka qaranka soomaaliya madaxweynaha ayaa marka uu ka qayb galo shirkaasi ay yeelanayaan madaxweynaha dalka maraykanka iyo hogaamiyaasha dalalka carabta iyo muslimiinta waxaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la qaato hogaamiyaasha kala duwan ee kasoo qayb galaya shirkaasi isagoo kala hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan.